xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani madax hawlaha xisbigan iyo sidoo kale xogayaal kala duwan oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa waxay gaareen garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco waxaana mas'uuliyiintani saad ugu hadlayeen xaaladda uu ku sugan yahay garoonkani kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco oo ka muuqda dayacay sidoo kale wax qabad la'aan baahsan yahay mas'uuliyiintani sidoo kale waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen in xisbiga mucaaradka ee wadani uu maal gelinayo dhismaha qayb ka mid ah deerka garoonka oo duntay waana kuwan hadalladii kala duwan ee halkaas ka soo jeediyeen mas'uuliyiintani qabyo aad u foolxun ama dayac aad u foolxun ayaa ka muuqda garoonka dhalinyarada weynta ee Burco ay ku ciyaari jirtay jiilkan imika jooga oo aad iyo aad ugu firfircoon ama u jecel kubaddana waxay maanta ka walaacsan yihiin meesha ay ku ciyaari lahaayeen ee ummadda loo hagaajin lahaa ama loo roog loo dhig lahaa ama geedo loogu beer lahaa ama biyo loo gelin lahaa buuhihaas ka kacaya waxaalaala wax yaalaana ma jiraan garoonka gidaarka qaybta koonfur u jeeda oo dad buu ku dumay qaar way ku dhinteen qaarna way ku dhaawacmeen qaarna iyagoo aan la ogeyn baa muddo dambe laga helay maanta haddaanu na xisbiga wadani oo ay nala joogaan xubnihii ugu qaalisanaa waxaan maanta halkan u nimi sidii aanu uga qayb qaadan lahayn ama aanu ummadda u tusi lahayn meeshii dhalinyaro weynta reer Soomaaliya ama reer Burco ay lahaayeen dayaxa ka muuqda inaanu wax ka qabana anagoo contribution kaga qabayna anagu aanan dowlad LMC Stadium Burco dayaca ka muuqda waa la arkaa roog male waa duusan yahay gidaarka duusanay roobabkii u dambeeyey ayuu ku dumay muddo imika laba bilood laga jooga dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay cid alla cid wax ka qabatay ma jirto iyadoo sidaasa waxa nasiib daraa in xukuumaddii iyo xisbigii kulmiye ay marba halkan la ordaan dirays yaro ay yidhaahdaan tartan baanu qabanaynaa iyo oo arkaysaan garoonkii sida uu dayacan yahay dayaca faraha badan ee ka muuqda halkan maanta guftideen faraha badan leh xisbiga wadaniya maraysaa waxay u socotaa inay shacabkii gobolka Togdheer dhalinyaradii gobolka Togdheer bahdii sportiska halkii koowaad ee hooyada iyo aabaha u ahay inay maanta xogogaal noqdaan arrinteeda oo ay wixii itaalkooda iyo karaankooda ay ka qabtaan waxaa la doonayaa in wax laga qabto gobolkii Togdheer iyo garoonkii xukuumadda waynu ka warhaynaayo dhulkii danta guud ee gobolka Togdheer gobollada Soomaaliland oo dhan dhammaan intii xilka haysay dawey iibisay dhulkii maguuraanka ahaa ee dowladihii ka horreeyayba ka xishoodeen in aan iminka lahayno dad shicib laga xaraashay goor garoonka kaliya uu leeyahay gobolku waa LMC Stadium waxaan filayaa dawaa aragtaano wuu dumay waxaanu ku dumay dad masaakiina filayaa may sameyn kari waayeen xumaddu waxaan u malaynaynaa in ay garoonka noogu talagashay dhawaan ay qaybsato wasaaradda ciyaaraha ee sports waxay ku maqan tahay u malaynaya iyadu boobka hadda ka soo qaran golihii deegaanka in gobolka uu madaxweyne soo roogbay in dhigaya garoomadii kalena way ciyeeyeen kana wuu dumay waxna may dhignay waxaan leeyahay dhalinyaradii gobolka LMC Stadium ciyaari jirtay 900 maanta qurbahay jooga xisbigii kulmiyaanu dooranay xogayuhu wuxuu yiri kulmiye bari waa laga necebi dalacagtayadii codkayagii necebaashu dhala xukuumadda markaanu dooranaynay ismaanaan lahayn garoonkii LMC Stadium saasaa laga yeerayaa laamiyada Burco saasaa u jajabnaanayaan ismaanaan lahayn waxaanu islahayn garoomo roogag leh oo fara badan oo kani wuu yar yahay garoomo ka waaweyn baa gobolka loo dhisayaa laakiin fartayadii codkayaga wuxuu noqday inay garoonkii gobolka Togdheer ay siigadu garaacdo inay nimadii gobolka garoonka ku ciyaari jiray ay meel ay ku ciyaaraan waayeen waxaan leeyahay waa nasiib darro wax ilaahay loogu mahadnaqo waxa weeye maanta mar haddii xoogaayo ku-xigeenkii hawlaha guud noo joogo haddaanu cali ku qasaarnay maxamed oodiga ayaanaan kugu qasaari reer Burco kulmiya waa kaas Burco iska daayay garoonka yar buu tahli kar waayey tiirka dumay inuu dhiso roog baa jeegisaan la dhige wax weeye uu hakraday ma rabo Burco dhalinyarteeda ma rabo shacabigeeda ma rabo waxa ugu filan tusaale cad baa ugu filan aad baan uga xunahay in LMC bilaa roogna noqdo diirkiina dumo marka waxaan ugu ballan qaadanaa xisbi ahaan deyrka inaan dhisno fariinta ugu dambeysa halkan ka farayna waa dhammaan taageerayaasha iyo qurba jooga iyo bulshada Soomaaliland ee gobolkan gaar ahaan kasoo jeeda ee adduunyada joogta qurbaha joogta inay u soo gurmadaan oo garoonka doogiisa iyo deyrkiisa iyo qalabkiisa ka qayb qaataan anugu ka dumin waan dhisaynaa wixii contribution loogu baahday roog noqoto iyo hadday qalabayn kale noqotona diyaar baan u nahay magaalada Burco caasimadda gobolka Togdheer waa halkii laga doortay kulmiye waa halkii madaxweynuhu ka soo jeedo waa halkii uu ka soo jeedo wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta waxaa nasiib darraa boorame kaga soo bilow gabile ku xigsii Hargeysa ilaa Berbera intaan ogahay garoomada caasimadaha goboladu waxay wada leeyihiin roogag aniga waxba igala weyn deyrka dumay in garoonkii magaalada Burco stadiumkii sidaa u eg yahay oo siyadu dhasku ka kacay waa kuwan mustaqbalka marka horta ku quusato cidii u haysatay in reer Burco waliba bariga Burco loo sadburiyey ha ka quusato garoonka intaasan leeyahay waxaa kale oo muuqata in wadanka bariga galbeedka la yahay
umaleen maayo in wixii xaqan ka xiga ay roogagay kaan ihi wax caadi ah arintan aad baan runtii u cambaareynayna garoonkan een waxa jirtay sanadkan iyo sanadkii horeba waxa ku jirtay budgetka dawladda waxa ku jiray in la dhigo roog horta waxaan leeyahay hala daba galo madaxweynaha halka ay lacagtaasi ku baxdo iyo wasiirka hadii la ay ka dhigayo iyadoo lacagta loo budget gareeyay oo ay laba sanadood budgetka ka muuqato qaranka waxa loo qaban waayay ya maroga giba la way miya la dhigay ba reportka ku haysan ama dhigina dawa ka soo aragta hadda garan ma yaa wax xisaabtan oo meel kale wax ka qabe wax laga yaba caawin sibir guuraa inuu yimaado gudaha raadiso ah waday tabacada iyo siyaasad xumada ka soo jeedaan wasiirada ka soo jeeda caawin sibir la soo guuray oo hore u dhisay marka anaga waa noo alxamdulillaah hadii xisbiga wadan dhisana waa alxamdulillaah hadii ciidanku ka kacinay dhisana waa alxamdulillaah wa Khalid Bakayle fagaanaraga xorta Star TV burco